salaadiinta iyo caaqilada iyo ergooyinka kale ee jooga warfaafinta iyo dhammaan inta kale ee shirkan ka soo qayb gashay dhammaantiin waad salaamantiin. Salaan kadib, dawlo waxay ka kooban tahay saddex laamood ama heedood iyo madaxweynaha oo u dhexeeya xiriiriyo ka ah saddexdaa heedood. Heedda koowaad waa baarlamaan, kaasoo dalkeenna ka kooban laba aqal: aqalka sare ee aan maanta halkan u fadhino doorashadiisii, iyo golaha shacab iyo xukuumadda oo fulinta. Baarlamaan shaqadiisu, tan saddexaadna waa garsoorka. Baarlamaan shaqadiisu waxa weeye samaynta shuruucda dalka lagu maamuli lahaa iyo ku kormeeridda heedda fulinta shuruucda uu baarlamaanku sameeyey ee dalka wax loogu qabanayo waxyaalo kala duwan. Waxaa soo raacda heedda fulinta. Heedda fulintu waxay ku shaqaysaa oy ka shaqaysaa horumarinta dalka iyadoo ku shaqaynaysa shuruucdii uu baarlamaanku dejiyey. Heedda garsoor iyaduna sidoo kale shuruucdii baarlamaanku dejiyey ayay ugu garsoortaa shicibka iyo shicibka iyo heedaha dowladda iyo dowladda laamaheeda kala duwan haddii uu khilaaf dhaco xalkii ay ka gaari lahaayeen. Waxaan isleeyahay innaga heedahaasi maanta waxaa ka jira heedan fulinta oo ah xilgaarsiin iyo garsoorka oo aan golihii garsoorku ilaa maanta inoo samaysmin oo la magacaabo, laakiin u baahan in si degdega heeddii garsoorka loo sameeyo. Intaa kolkaan idhaah, waxaa ii raaca heedahaasi baarlamaankeenna labadiisa aqal muddadiisu waxay ahayd uu dastuurku siinayaa 4 sano, waxay kaga dhammaatay December 27th ee 2020 ayaa baarlamaanka waqtigiisii dhammaaday. Madaxweynahana xilkiisu, xilayntiisu sida uu dastuurku sheegayo waa 4 sano, isna waxay ka dhammaatay 8th February 2021. Halkaas waxaa ka jiray faaruq dastuuri ah ayaa jiray, waxayna noqotay xukuumaddu xilgaarsiintu inay waddo oo ay fuliso hawlihii doorashada iyo amniga. Micnaheedu halku ka yimid waxa weeye, dowladdii waxay fulin weyday doorashadii, taasina waxay keentay markaa in loo xil saaro xukuumaddu inay fuliso. Kowdii may baan filayaa madaxweynuhu inuu golaha shacabka hortiisa uu ka jeediyey in xilkii doorashada, wadistii doorashada uu ku wareejiyey Prime Minister.
waxaan leeyahay markaas prime ministerka aan ka sugeynaa inuu arrintaas si degdeg ah uu fuliyo, cid walibana ay taageero ku siiso. Waxaan intaa ku darayaa, Soomaaliya 1991 dowladdeennii way burburtay. Qayb ka mid ah dalka ayaa waxay sheegtay inay ka go'day dalka inteeda kale. Laba eray oo leeyahay midna sax maaha ayaa ka yeedha halkan iyo Hargeysa. Halkan siyaasiyiintu waxay ku aqaan oo yidhaahdaan midnimadu waa muqadas. Xaggaana waxaa laga yidhaahdaa goosashada Soomaaliland waa muqadas. Waxaan qabaa midna muqadas maaha, waxaa muqadasa oo keliya kitaabka Qur-aanka. Maxaase halkaa ku jira? Halkaa waxa ku jira waxaa lagama maarmaana labada dhinacba fikirka noocaasa inay ka baxaan. Oo maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay horta waxaa isku keen jiraa waa baahi, wax kaloo jiraa ma jiro. Dalkanna maaha dalkii lagu baahan lahaa. Waxaan idiin sheegayaa 2012 annagoo ah guddiga joogtada ee baarlamaankii waqtigaas, waxaan tagnay oo baarlamaanka Norway uu marti qaaday Oslo. Waxaan idiin sheegayaa taariikhda waqtiga ku dheerayn maaye. Waxaa noo soo galay 3 qof oo ka hadlayay khayraat. 2 waxay ahaayeen 2 qof oo khabiir ku ahaa badda iyo nin geologist ah oo aqoon badan u leh khayraadka dabiiciga ah. Wuxuu yidhi, kolkii hore wuxuu na yidhi khayraadkaygaan idiin sheegay, laakiin intuuna noo sheegin dalkooda khayraadkiisa. Wuxuu derbiga ku tuuray eray odhanaya Soomaaliya is a very rich country. May iloobi karo, Soomaaliya waa dal qani ah. Oo maxay ku tahay? Wuxuu yidhi 7 macdanood oo kuwa qaaliga ah ay ku jiraan bay leedahay. Talabaad, benzin khayr caadi ah iyo natural gas, gaaska dabiiciga ah oo aan xad lahayn baa ku jira. Wuxuu ku soo gabagabeeyey waxaad kula soo bixi kartaan heshiis nabad ayaad kula soo bixi kartaan, si kalood kula soo bixi kartaan ma jirto. Arrintaasi kolka dadka dalka sidaasi waa dal barwaaqa oo dadkiisu ku baahan yahay. Oo maxaa inoo keenay taas? Innaga arrintaa ugu wacan wax kale maaha. Waxa weeye dee heshiis baynu laannahay, waynu heshiin laannahay oo arrimaha taagani kuwa hadda aan sheegayo weye. Waxaynu u baahannahay marka in laysu wada yimaado, in laysu wada yimaado oo laga heshiiyo, oo laga heshiiyo oo run laysu sheego oo la heshiiyo oo midnimada Soomaaliya oo heshiis lagu yahay oo cadaalad iyo xaqsoor salkeedu yahay in la sameeyo, aynu isugu wada nimaadno ayaa lagaga bixi karaa arrinta oo khayraadka ka buuxana aynu kula soo bixi karno. Intaa markaan idhaahdo waxaan u sheegayaa, halkan ka sheegayaa, musharax baan ahay u sharaxan aqalka sare
waan filayo inaan wax fara badan oo hadda aqalkaasoo inagu cusbaa hadda koh oo inagu cusbaa umaynaan lahayn aqoon, laakiin muddadii 4 sano waynu barannay, wax badan baan ka garanaynaa oo qaabkii aynu u shaqayn lahayn. Labada aqalna ay hadda 4 sano waxbamay qaban, ma ay midaysnayn, way kala taagnaayeen sababta kulligeen buu inagu cusbaa aqal. Laakiin waxaan codsanayaa haddii aad doorataan, waxaan filayaa inaan wax fara badan oo hore inoo dhaafay aynu ka shaqayn doono oo baarlamaanka u noqon doono baarlamaan arrimahana sheegayana kaalin ka qaadan kara. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waa idinka mahadcelinayaa dhegaysigiina qiirada leh. Mahadsan idin.